imikana dooda qamista xubnaha beesha caalamka ee gacanta siinaya Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay warmurtiyeedkii golaha wada tashiga qaranka ee dhawaan ay ka soo saareen hannaanka doorashada laakiin waxa ay hoosta ka xariiqeen walaaca laga muujiyay doorashadii xubnaha aqalka sare iyagoo ugu baaqay golaha wada tashiga in ay wax ka qabtaan arrimaha cabashooyinka si loo xaqiijiyo in doorashadu ay noqoto mid cadaalad ah oo waqtigeedii ku qabsoonta ilaa hadda ma jirto waqti cayiman oo loo qabtay doorashada dadban ee golaha shacabka iyo tan madaxweynaha barnaamijka dooda ee caawa waxaynu ku eegi doonaa maxay yihiin caqabadaha hortaagan doorashada Soomaaliya waxaana naga qayb galaya Cabdisalaam Ciise Salwe oo ku sugan magaalada Nairobi iyo Xasan Mudane oo isna jooga magaalada Muqdisho labaduba waxay ka faalloodaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya aan ku hormaro Xasan Mudane Xasan soo dhawaada labadiinuba hannaanka doorashada waa kan jiitamaya toddobaadkanna waa tii ay cabasho hor leh ay midigo musharaxiintu ka muujiyeen qaabka ay wax u socdaan gaar ahaan habraaci ka soo baxay golaha wada tashiga xaggee bay wax ka qaldan yihiin xasano moolid waa mahadsan tahay sida aad la socotaba 27 May waxaa la gaaray heshiis siyaasadeed oo doorasha la gaaray haddaa fiirisay heshiiskaas waxaabii ku qornaa ama wax la yiraahdo ii sheeg waxaabii ugu muhiimsanaa waxaa waaye in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda qaab cadaaladeed oo xor ah oo xalaal ah oo ii sheeg beelaha kuraas iska lehna u madax bannaan yihiin markaa fiiriso doorashadii aqalka sare qaabka u dhacday iyo casharadii aan ka barannay iyo waxaabii aan aragnay waxay nagu noqdeen waxyaaba oo yacni ii sheeg yacni wixii meesha ku qorna aan ahayn oo aan qaab xalaalan aan u dhicin qaab xorana aan u dhicin weliba tarta lama gelin waxyaabaha dhacay oo aan aragna waxaa waaye waxyaaba mucjisa ah oo weli aan siyaasadda Soomaaliya lagu arkin kursi la xiraayo wax la yiraa malxiis la sameynayo dad kursi lala tartansiinayo waxyaaba la yaab leh oo aan doorashadii aan doorashooyinkii waddan ka soo dhacay inaan hore ugu arkin ayaan ku soo aragnay marka waxyaabaha walaaca keenaya waxaa waaye midaan doorashadan soo socoto oo aqalka hoose qaabka loo maamuli karo waxyaabaha kasii daran waxaa waaye odayaasha intay isku yimaadeen ayay mar kale fadhiisteen habraac ay soo saareen habraacay laftigiisa wuxuu keenay qeelo iyo wax la yiraahdo ii sheeg qeelo dhaan ayuu keenay mushkilad ayuu sii abuuray walaac badan iyo wax la yiraa isha walwal badan ayuu abuuray qaabka haddana mar kale aqalkaloo maamuli karo marka caqabadaha meelahaasay ka imaanayaan musuq maasuq iyo wax la yiraahdo kalsooni darro iyo qaabkii ay u maamuleen dowladda goboleedyada oo soo aragnay xasano sidaas iigu hayay aan u wareegayo marka cabdisalaam baan u wareegayaa markaan cabdisalaam isla su-aashaasi aan ku weydiiyay iyo dooda ay qabaan dad badan oo ah markaas in wax walba oo doorashada ku saabsaneed gacanta loo geliyay maamul goboleedyada maxaa ka jira doodaasi cabdisalaam waasantahay muriid eeg haddii doorashada laga cabbiro xadas hadeer dhacay oo hadeer socda ama xaalad cusub oo hadeer dhacaysana waa shay haddii lagu dhex akhriyo 4 sano ee Soomaaliya dowladda mandateedkeeda ay ka mid inay doorasho qabatana waa shay kale doorashada waxaa ka khaldan waana ku raacsanahay in badan waxyaabaha uu hadda Xasan ka sheekeeyey waxa weeyaan wax soo khaldamay 4 sano waayo nidaamkii dowladda 4 sano ee mandates ka mid ahayd inuu doorasho qabto kuma uusan talagelin inay doorasho dhacdo wixii dhici lahaa dhan baa dhacay extension xitaana waa dhicin sidaas darteed doorashadani waxa ay ka tarjumaysaa oo keliya laba cabsi cabsi madax iyo aadiyaad Salwe waxaan filayaa cillad yar baa jirta inaad maqlaysaan filayaa waa kugu soo laaban doonaa Salwe waaya Xasan baan u wareegayaa iyo Muqdisho Xasanow eedaynta musharaxiinta ka timid ee ah in habraaca doorashada uu khilaafsan yahay dastuurka iyo heshiiskii 27-kii May maxay kula muuqataa adiga markaa fiiriso musharaxiinta warmutiyeedka ay soo saareen iyo walaacooda iyo meelaha ay cuskadeen iyo qodobada ay dhaliileen waa wax cad waaye waana walaac jira waaye keligood ma ahan bulshada rayidka way hadleen yacni dadka siyaasadda aad u daneeya oo beesha caalamka laftigeeda ay ka mid tahay waxyaabihii qoraalada ay soo saareen walaacay ka muujeen marka mushkiladda jirta waxaa waa mawlido dadku waa inay fahmaan dhibaatada jirta waxaa waaye doorashadii ku sheegtay aqalka sare ee dhacday cashira laga bartay casharada laga bartay waxay ahayd bal waxaa la yiraahdaa qaabka wax loo maamulay qaab hufan oo wax la yiraahdo oo tartan loo galay oo cadaalad ah oo loo sameeyaa ma aheen marka cabsida waxay ka imaaneysaa yacni wax la yiraahdo midaan dowlad goboleedka laftigeeda maamulka iyo madaxda laftigooda haddii ay gacanta la soo galaan
أول مكتب الدور كده وحوها إنه كرجيتين كانوا قدان أو أي كرك الله صعدان لكن هذه معمول كجعنت الله جلان شل وحي أي سمين أي ما أنت نسمين كران مركا وحابها ودن كان عقبها وين ودن كان هيستو دول المديسة يأمن جيس ينبدي سنة وحكم ده إن وحلي راد إيش أبوذها هيدها الدولة ده أما مدح ده إلين إنه كنت أعرف فلان لباتي تدور ده ما يشيس كها دولة جوبلدة أبوذي هلين أبوذي سياسة هلين سيدا هو استعمالين وصو أرجن مركا وحابها ولا عكينا يا هالكاس واي عقبها وين عقبها وين وجرتنا وحواي دمع دمع أي يعني وحلي راد دمع وحلي راد سياسة كجيران dowlad goboleedada madaxdooda qaar ay ku rabaan waxa ay soo laabanaya halkaas iyagu hayaa doorashada abraac halkaas iyagu hayaa door raaliya aan u wareego Nairobi iyo Cabdisalaam Cabdisalaam een su'aashaadi dabcan jawaabtaadu waa dhameysan kartaa laakiin isla Hassan hadda arimo ka hadlayna waxba fikirkaaga ku darsan kartaa sida aad aragtida ay kula tahay soo dhawow Cabdisalaam dad inay balance tahay 11 daqiiqo kaliya soconaysa marka inay kooban tahay fiican een doorashadan waa doorasho ku dhacaysa heshiisyo siyaasadeed heshiisyada siyaasadeedna sidii 2016-17 dalka waxaa mas'uul uga ah madaxda la doortay oo ah madaxda dowladda xubnaha ka federaalka iyo madaxda dowladda dhexe particularly waxaa mas'uul ka ah oo hoggaaminaya xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ka iman kartaa dood ah doorashada sida loo sameeyay waa khaldan tahay way saxan tahay wixii intaas ka badan waa qof ra'yigiisa isaga dhiibanaya waa qaba inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan raayi ay ku yeeshaan pressure groups in la sameeyo wixii khaldan la saxo laakiin marka sida saxda ah ee lagu heshiiyo loo hadlayo heshiiska ugu dambeeya wuxuu ka go'aa madaxda la doortay ee dalka ee heer federaal iyo heer dowlad waa tahay Cabdisalaam marka hadii arintan aan leedahay Cabdisalaam hadii arintan aan leedahay way saxan tahay way ku saxan yihiin maxaa qaylada keenay waa tan xataa beesha caalamka ugu dambeysay hadlaysay adoo soo koobay Cabdisalaam walaal eeg sax iyo khalad ishu ah ma aha yaa mandate-ka iska leh habraacyada inay sameeyaan weeye mandate-ka habraacyada waxa iska leh madaxda la doortay ee dalka ee kuwa federaalka iyo kuwa wax khaldan ma soo saari karaan yes wax saxan ma soo saari karaan ha ma laga yaabaa kii hore inuu waxa soo dhan dooda ma aha dooda waxa weeye yaa iska leh mandate-ka iyaga iska leh waxa dhexdhexaadiye ka ah oo loo dhiibteen waa xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska ra'iisul wasaaraha kaliya ayaa oran kara waxba ka khaldan meeshaas iyo waxba ka saxan ilaa hadda dartaan waxa la malmalay Cabdisalaam aad baad u mahadsantahay Hassan si kooban ma kula tahay in golaha wada tashiga ay qaadan doonaan talooyinka loo jeedinayo horta su'aasha intaadan su'aashada u soo laabanayna moolid waxaan rabaa inaan meeshaas wax yar aan kala cadeeyaan rabaa waa dareemi karaa laakiin arrinta waxay tahay mandate sax mandate way leeyihiin laakiin mandate-kaas ay u isticmaalayaan yani qaafka u isticmaalaan maxay tahay doorashada sida ayaka ay u rabaan iyo wax la yiraahdo maamulkeeda ma inay leexiyaan miyey rabaan oo qaafka ayaka u rabaan iyo damcooda miyey ka sameysanayaan marka taas waa mid waayo marka fiirista dowladii bilowda u dambeysay dowladii dhexe iyo farmaajo iyo doorashada meesha la isla gaaro waa la ogaa isla dhaqankiya wali socda marka waa inaan ka dhiidhiina waa maaha inaan ka aamusna ma taas waa mid oo in la ogaado waay mandate-kan sida loo isticmaalaa wado sharci ah oo dastuuri ama taay wixii lagu heshiiyey midan kale hadaan u soo laabto waa suuragal waay maxay yeelay waxaanu ku xiran tahay cadaadiska ay wax la yiraa siyaasiyiinta mucaaradka ay sameeyaan iyo bulshada rayidka qeyla dhaanta kaliya ma aha in waraaq la soo saaro la aamuso ma aha waa in lagu celceliyaa marka pressure-ka ama cadaadiska hooska imaanaya midka beesha caalamka korka imaanaya intuu u gaaraya ay ku xiran tahay siday u falceliyeen laakiin haddaan fiirso waxa ku soo laaban doona Hassan habraaci ay soo saareen heshiiska aan kugu soo laabtay waxaan u wareegayaa Cabdisalaam Cabdisalaam waqtigeedu dib ha u dhacday laakiin ma idilan tahay labadiinaba si kooban in Soomaaliya doorasho ka dhici doonta salwe walaal Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo looguma talagelin waxa socdana doorasho ma aha waa wax xulasho marka ugu liidata ah marka ugu fiican tahayna ah doorasho dadban sida kaliya ay ku dhici kartaa wax weyn in laga heshiiyo dhammaan khilaafyada siyaasiga aad iyo aad baa maasantahay Hassan doorashada adoo ku daraya weliba inay xor iyo xalaal noqonayso si kooban waqti waa nagu yaryahay daqiiqad bar in ka yar waa maasantahay moolid horta doorasho waddankan inuu galo waa muhiim qof kasta waa inuu hoos ka xariiqdaa heshiiskaas soo salwo sheeg waa ku racsanahay heshiiskii la galay sidii loogu talagalay waa in loo isticmaalo oo ayadoo aan lagu xadgudbeen doorasho ayadoo aan lagu xadgudbeen waxyaabihii lagu heshiiyey iyo wax la yiraahdo ii sheeg qodobada dastuuriga ama waxyaabaha lagu heshiiyey doorashadan waa inay noqotaa xor iyo xalaal arrintaas waa in hoosta laga xariiqaa damaca siyaasadeedna waa inuu meesha ka baxa oo aan loo fiiriyaa danta guud
iyo maxaa waddankaas samatay bixin kara xaalad kale guura lagu jira waddanka waa inuu doorasho aadaa dadkan waa inay saas u fahmaan adi xasan aad baad u mahadsantahay salwan ku laabanaya waxaan helay daqiiqad in ka yar 30 second salwe marka hadii aad tiri doorasho dhici mayso marka maxaa xala marka cabdisalaan xasan waaya marka haddii doorasho ay dhacayn xasan waan ka xumo ismaqli weyne salwe xasanow si kooban waxaan rabaa 20 sekond in ka yar inaad ku soo koobtid haddii doorasho markaa sida salwe uu leeyahay ma dhici doonto maxaa xala markaa si kooban xalku wuxuu yahay inay doorasho dhacdo marka ma ahaba inay timaadaba haddii doorasho dhici weyse maaha fiiri macnaha dhibaatada lasoo maro fiiri casharo badanaa ka baran waddankan xaalado badan oo soo maray xaaladii uu soo maray hadda waxaa la taaganyahay xilli shacabka soomaaliyeed waxa la yihahdaa bulshada rayidka siyaasiyiinta mucaaradka cid kastoo siyaasad waddankan danaysa waa in doorasho waddankan u aadaa laakiin leeleeaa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 a